السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أوناكسن صاحب بدا سيدة توسكا نغلا سعود الرجبلة كسو دوا دورارك الرجبلة قدب بدا اغوا وين او ان هلكن ايدين كلو وداق دونان داو وديال وحاكم دا ارقيقا سوماليا مركاسي اقابل سن لنا السومالي لان مدحوين حسن شيخ محمود او مقعابي عبد الكريم حسين قوليد محو حلقان كأميسين يهي سومالي لان تلوغا ديغي ارقيقا ورر ارخن كاسي كسو سن ايو حوغا مهيمة ayaynu idin kaga haynaa shakhsiyadiisa iyo Soomaaliland oo sheegay shac cusub markaa maanta ka soo saartay dagaalka laascaanood maxaad xilligan kala socota ciidanka markaasi lagu daabulayo xerada goojacada warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idin kula wadaagi doonaa daawadayaal iyo kooxda shabaab oo bilowday xeelad ay uga hortageyso dagaalka dawladda federaalka ee Soomaaliya qodobadaas iyo waliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka rajabile aku daawad doonta fadlan daawada hadii ay tahay markii kugu horeysay channelkan soo booqataa naga ilaaw in subscribe share like gambalel ka furo si aad u rukumati channelka rajabile soo dowada saaxibyal isku soo noqod wanaagsan hadii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka rajabile madaxweynihii hore ee galmudug abdikariim xuseen guuleed ayaa waxa uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha ee somaliland ee somaliya u qaabilsan Abdikariim Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta xallinta khilaafaadka iyo marxaladaha kala duwanaa oo ay soo mareen wada hadallada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba Soomaaliland ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska ee madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya madaxweynaha ayaa Abdikariim Guuleed markaasii faray in uu markaa qaato doorkiisa hoggaamineed ee ku saleysan xal u helidda caqabadaha ku geedaaman wada hadallada Soomaaliya iyo waliba Soomaaliland Abdikariim Xuseen Guuleed ayaa xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaa si degan markaas loo rajeynayay in laga mira dhaliyo oo ay markaa ku socdeen wada hadalladii Soomaaliya iyo waliba Soomaaliland oo hakaday kadib markii xukunka ay wareejiyeen Xasan Sheekh iyo waliba xulafadiisa xilligaasi haddaba aan dul istaagno Abdikariim Guuleed iyo waliba waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliland ta looga dhigay ergeyga Abdikariim Xuseen Guuleed waxa uu markaasii aaminsan yahay in Soomaaliland looga garaabo tacabdiyadii iyo waliba dhibaatadii ay u geysatay dawladdii kacaanka oo iyadu markaasii aad dhibaataysay awooddii qaranka sida uu markaasii ku sheegay fagaarayaal dhowr ahi hase yeeshee Guuleed ayaa qaba in marnaba Soomaaliland aan lagu go'doomin midnimada diidmada ee markaasii laga shaqeeyo horumarkeeda si la mid ahi dalka inta kale ee dawladda federaalka ay mas'uuliyadda markaasi ka saaran tahay nabad xasiloonida iyo waliba horumarinta Soomaaliland waxa naga saaran mas'uuliyad si la mid ah dalka inta kale ay markaa mas'uuliyad inooga saaran tahay ergeyga cusub ee arrimaha markaasi Soomaaliland oo isagu ah nin markaa xog ogaal u ah wada hadallada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba Soomaaliland oo marxaladihii ay soo mareen ayaa waxa uu markaasi dawladdii hore ku dhaliili jiray hannaanka ay wajahday qadiyadda Soomaaliland oo uu sheegay inaysan wax isbeddel ah ka sameyn meeshii ay soo gaarsiiyeen dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa xilligan ay markaa ka go'an tahay xaqiijinta midnimada iyo waliba wadajirka shacabka Soomaaliyeed si taas loo gaarana ay u baahan tahay talo wadaag dhegaysi wada hadal iyo waliba in xal waara laga gaaro tabashooyinka ay qabaan walaalaha Soomaaliland sida uu markaasi sheegay dhowr jeer oo hore waxaana dhinacyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay qabaan qodobkaasi la mid ahi wahagaag markana waxaynu eegi doonaa taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka militariga ee Soomaaliland General Faisal Cabdi Bootan oo shir jiraayd ku qabtay duleedka magaalada Laascaanood ayaa si adag ah waxa uu kaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi Bootan ayaa shaaca ka qaaday in dharbaaxa kulul lagu dhuftay ciidamada huwanta ahi oo uu tilmaamay in marka hore weerar ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka ee Soomaaliland sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in goobihii lagu dagaalamay gaar ahaan xerada goojacade ay weli joogaan ciidanka militariga ee Soomaaliland nabadna markaasi ay xilligan tahay ugu dambeyn waxa uu markaasi fariin u diray reer Soomaaliland isagoo ugu hambalyeeyay guusha uu sheegay in ay markaa dagaalka ka soo hoyeen ciidamadooda
هذلك أيها كسو آده يا أيضا أردنك هذا SSC أي قولوا وين أكشاك تايد دقالك شري عيدا كسو مالي لان أي كولاق شاي دولايد كمقالة اللاس عانود سيكستبا دقالك كسو عدا حرونتا قبل كسول اللاس عانود أيها قلي بشي لباد أو حرير وحانا كده شاي دي مشادك ودوات سدح بقل أوقف إيو وليبا داوعا إنك بادن كون قف سيدو كالي وحاكو براكا عاي بقلال كون أو مركاسي وكون نولا هالكاس وحانا إلا إيو هدا هالكاسي سومالي لان لنا عكالي أي كو ودا قرمد أكالي دوان إيو دو أو مركاسي حليغان لسو ورين أيو إن لنا عيو كمي دا سراكيشا سيدو كالي إزبدل حوغان سومالي لان أي أكو سميسي qaybihi ugu dambeeyay ee wararka ee Rajabila ayaan isla soo gaarnay saaxiibyal markana waxaynu eegi doonaa wararka naga soo gaaraya amudug ayaa sheegaya in marka halkaasii dab la qabsiyay deegaanka Huldooyale oo dhaca koonfurta ee gobolkaasi deegaankan oo hoostaga degmada Baxda ayaa waxa gubay maleeshiyaad la sheegay in ay soo abaabuleen al-shabaab kuwaas oo dab qabsiyay guriyo ay deganaayeen shacab ujeedka arintan ayaa markaasii waxa ay ka dambeysay lagu sheegay in ay kooxda ugu gol leedahay in ay ku fashiliso wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ahi kooxda al-shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka qaarkood abaabulkiisana si weyn loo dareemayo gudoomiye ku xigeenka maamulka ee magaalada Baxda oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha lagu gubay Huldooyale ay ka dambeeyeen kooxda shabaab sidoo kale waxa uu markaasii mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan halkaasi isaguna uu sheegay in fuliyay xubnihii dhacdadan ee maleeshiyaadka ay amar soo siiyeen al-shabaab isla markaana qorshahoodu uu yahay fashilinta dagaalka ee gobolka ee mudug dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan eedeynta cusub ee loo jeediyay si kastaba gobolada Galgaduud iyo waliba mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhanahay al-shabaab kaas oo guulo waaweyn xilligan markaasii laga gaaray guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday abarteena Rajabile xilligan waa naga inta wararkeena fadlan daawade mar kale waxaan idinka codsanaynaa hadii ay tahay markii idinku horeysay ee aad bogan soo boqotaan waa inaad like iyo waliba followba inoo tiraahdaan qaybta Facebook-ga sidoo kalena aad subscribe tiraahdaan oo aad rukumataan barteena YouTube-ka ee Rajabile dhammaantiin isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo saaxiibyaal.